war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland ayaa waxaa lagaga warbixiyey safar muddo 3 bisha oo madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayay ay ku joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo waliba kulamo gaar-gaar ah oo madaxweynaha Biixi uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo waliba madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War saxaafadeedkani oo nuqur ka mid ah uu soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishinka Arigal ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 3 maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulamo gaar-gaar la qaatay qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha qaaradda Afrika ee ka soo qayb galay kalfadhiga 30-aad ee ururka Midowga Afrika. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Dr. Abiy Axmed sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee loogu soo dhaweeyey wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii uu ku sugnaa dalka Itoobiya. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliland si mugle ugu mahad celinaysaa hoggaamiyeyaasha qaaradda Afrika ee ay kulamada ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Cabdul Jabbar Maxamed Xuseen, Telefishinka Arigal, Hargeysa.